iyadoo bulshada Soomaalana u badan tahay dan yar weheliye walaalo noqotay xaaladaha kala duwan ee abaaraha iyo korka qiimaha sarifka lacagaha qalaad ee dollarka hadaba TV-ga Star ayaa ku urgalay qiimaha lagu kala beddesho lacagta dollarka iyo shilinka Soomaaliland iyadoo boqolka dollar ee lacagta dalkaasi Mareykanka uu dhigmayo lacagta Soomaaliland oo dhan 800 oo shilinka Soomaaliland halka uu markii hore ka marayay 750 isla muddo yarna ay ku biirtay lacag gaaraysa 100,000 oo shilinka Soomaaliland. Arintaasina waxaan wax ka weydiinay sarifleyaasha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyagoo ka hadlayna waxay yiraahdeen bankana waxaan kula shaqeynaynaa qaabka uu doonayo ee suurtagal ah ee lagu xallin karo sarifka. Laakiin si wax weyn culays badan markii uu yimaado waxyaalaha ma bankii ka xoog badan markii uu yimaado dhibaato ay imaanaysaa. Waxay yimid abaar baa dhacday, dhibaato badan baa timid. Waxyaalihii bankigu markii hore awoodi jiray uu suuqa saameynta uu ku lahaa lacagta uu suuqa gelin jiray, riyahan hoos u dhacday way yaraatay. Shirkadihii kale ee lacagaha suuqa ka iibin jiray iyaguna faraha kala baxeen. Taa awgeed baa keentay bahalku inuu yara kaco. Laakiin wax xiriir la leh sariflaha iyo waxa ma aha. Maama wax dhiban nooma hayo, mar hadduu jabo markaad ay tahay ummaddu jabay markaad saxan naga dhiban nooma hayo. Kan wuxuu ku xiran yahay lacagta shilinka aynu qaadanaa, lacagta shilinkana shaqaale badan baa qaata, dad badan buu aafeeyey, abaaraad dalka ka jira. Markaasi alla sidii wax looga qaban karayo diyaar baanu nahay qorshe cad oo midaysan in laga gaadho, diyaar baanu anaga sariflay ahaan wixii naga gudboon. dhibaato wax nagu hayaa dee muxuu ahaa dayartii oo aan kari karin dee lacagta qaaliga banku dee waxba uu ku qaban karo waaye laakiin waan ogolnahay in la jabiyo dollar. Sidoo kale waxaan isku daynay inaan arrintani wax ka weydiino guddoomiyaha sarifleyaasha suuqa magaalada Hargeysa oo muuqday mid ka warwareegay arrintani. Intaanu goobtaas sugsugnayna waxaa laga dareemayay buuq ballaadhan oo ka dhexeeyey guddoomiyaasha sarifleyaasha iyo sarifleyaasha kale magaalada oo ka wada hadlaya arrintani. dhinaca kale waxaan isku daynay inaan arrintaasi wax ka weydiino mas-uuliyiinta banka Soomaaliland balse gebi ahaanba arrintaasi way ka gaabsadeen. si kastaba ahaatee xilli lagu jiro abaaro xooggan oo dalka ka jira ayaa arrintani saameyn weyn ku yeelan doontaa guud ahaan bulshada Soomaaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.